halkani oo ah duleedka magaalada Gabeley waxaa goob dhaweyd ka dhacay shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Labada gaari ee shilku ka dhashay ayaa ahaa gaari Land Cruiser iyo gaari nooha oo sidee dad rakaaba. Ilaa iyo hadda inta noog yahay waxaa ku dhintay shilkani hal ruux oo ahaa darawalkii gaariga noohada waday, waxaana dhaawaca 8 qof. Sidaana waxa warbaahinta u xaqiijiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabeley Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Case oo kula hadlay goobta uu shilku ka dhacay. bismillaahir raxmaanir raxiim inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun kulluna sadaaqatul mowt. halkan saaka Gabeley duleedkeeda waxaa ka dhacay shil gaari oo aad u fool xun. Shilkaa waxaa ku dhintay hal qof oo ahaa darawalkii waday gaariga noohada ah ee rakaabka siday oo ka yimid jihada bariga. Darawalkaasi waa dhintay, allah naxariisto. waxaa kale oo dhaawaca 8 qof oo 6 qof oo waaweyn iyo 2 qof oo caruur ah. Dhaawaca waxaa ku jira darawalkii baabuurka Land Cruiserka isaguna. Shilka iyo sidii uu dhacay waxaa shaqadooda ku shaqala oo baaraya laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabeley. natiijada iyagaynu ka sugi doonaa, laakiin waxaanu sheegaynaa in hordhaca in uu jiro dhimashada iyo dhaawacaasiba. inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. maanta halkan waxaa ka dhacay shil aad iyo aad u dhibaato badan oo geystay khasaare, isugu jira dhimasho, dhaawac iyo khasaare gaadiidba ayaa la ka dhacay. taa uu geystay gawaadhi faas ku socotay oo soo dhex martay magaalada Gabeley gaadhi Land Cruiser oo ku dhacay gaadhi nooha oo ka yimid dhinaca carabsiyood. waxaa halkaa ku dhintay marxuumkii darawalka gaadhiga noohada ahaa ee rakaabka waday oo la odhan jiray ilaahay ha u naxariisto, jannadiina allah ka waraabiyo, ehelkiisii qaraabadiisiina samriyeebna ka siiye. khadar daahir ayaa halkaa ku geeriyooday maanta oo ahaa bagawaarida ka dhex shaqaysata Gabeley iyo carabsiyo dhexdooda. halkani waxaa ka dhacay shil dhimasho iyo dhaawacba keenay. waxaa isku dhacay laba gaadhi, baabuur wuxuu ka yimid galbeed, baabuurna wuxuu ka yimid bari. hawshiina ku guda jirnaa. waxaa ka dhacay magaalada Gabeley barigeeda wadada xarunta kuweytka ee waxbarashada shil culus, kaasi oo keenay khasaare iyo dhaawac culus iyo dhimashada. shilkaas oo sababay baabuur sarbanaysay oo ahaa jihada Dalyafaas culus oo iska daba yimiday baabuurtii gacanta lagu hayaa. dadkii dhaawac islaana waxay yaalaan dhakhtarada, wuxuu marxuumiina wuxuu yaalaa cisbitaalka guud ee degmada Gabeley. sidaas darteed shilka waa lukaa u galay wadadii nabadgelyadii, waa luxudna wadadii. wixii ka soo baxana baadhista boliiska ayaan dib ka soo sheegaynaa haddii aan la yaho. halkani oo ah cisbitaalka weyn ee magaalada Gabeley ayaa la soo gaarsiiyey dhaawacyadii ku dhaawacmay shilka gaari ee ka dhacay duleedka magaalada Gabeley, waxaana dhaawacyadaasi booqday barasaab ku-xigeenka gobolka Gabeley Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Case oo mid mid u dul istaagay dadka dhaawaca ah ee ku dhaawacmay shilka gaari. waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, warka warbaahinta SBC gobolka Gabeley.